aqoonyahanka Maal Xuseen oo hore musharax uga soo noqday xisbiga mucaaridka ah ee u cid intii ka dambeysayna ku biiray xisbiga muxaafidka ee talada ku guuleystay kulmiye ayaa markii uu horeeyay ka jawaabay wararka sheegayay in Jamaal Cali Xuseen uu rajaynayo xil uu ka qabto xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Bihi Cabdi balse Jamaal Cali Xuseen ayaa sheegay in aanu marnaba hankiisu ahayn inuu xil wasiirnimo qabto iyo wax ka hooseeya isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yiri arin soo noqonayay oo baraha bulshada ee Facebook iyo ay dadku aad soo dhaxmariyeen oo lahayeen maxay ahayday Jamaal Cali Xuseen baa wasiiradii laga reebay oo waa kaas oo ay de xukuumada iyo aniga iyo dadka oo dhanba ku dhaliilayeen horta dadka waxaan u sheegayaa anigu nin wasiir doonaya ma ahayn dalkana ma aheyn inaan wasiir ka noqdo waxaan u imidan in madaxweyne ka noqdo musharaxnimadii iyo xisbigii ciidan soo saarnay halku maray waa ka wada warhaysan markii dambe bila shuruud ayaan ku taaganay madaxweynaha la doortay iyo xisbiga kulmiye oo guul baan ku gaarnay marka dad guul tirsanaya baan nahay intaasaan ugu filanaa dadku ma hayaan xil helaan anigu xil wasiirnimo diyaar uma yihi maan doonan madaxweynuhuna wuu ogaa inaan anigu doonayn bari hore ayaa sidan oo kale xilka wasiirka maaliyadda laygu deeqay markii madaxweyne siiraaya la doortay 2012 intaan maxamed xaashi la siinin ninkii ugu horeeyay madaxweynuhu la soo hadlay anigu ahaa madaxweyne Siilaayo ee uu yiri wasiirka maaliyadda noqonaa oo xilligaasi madax ka ahaa banka Citibank ee dalka Tanzania anigu joogay xilligaas waan ka cudur daartay maxay ahayday aniguna waxaan u arkayay in halka ugu sarreysa dalka inaan u tartamo oo aan dalka wax badan ka bedelo laakiin damay dhicin markii dambe waxaan idhaahday ninkii ugu habboon ama cid ugu habboon ee aad ku taageeri kartid ku taageer waan Muuse Bihi la doortay oo guushiisii aniga iyo taageerayaashaydiba aan rool weyn ama ka ciyaarnay door weyn aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar walba dhinaca guusha Ilaahay dee na garansiiyo laba doorasho aan ka qayb galay intan Soomaaliland joogay doorashadii golaha deegaanka oo xisbigii cudood ogeydeen oo dee jiifa ayaan gabigiisii soo baxday afuufnay oo aan kicinay oo ku guuleystay doorashadii haddana xisbiga kulmiye ayaan cudud iyo quwad ku taageernay oo marchinka ama dhoog ku guuleystay aad ka warhaysan marka anaga intaasaas noo sharafa anuu nin da'yar baan wali u ahay wali xooga dalkana wixii aan u qaban karaayo ma aha inaan xil iyo waxa uu qabtaan siyaabo kale dalka loogu shaqeyn karaya jira in dalka loogu shaqeeyo oo lala taliyo oo la taageero waxaan leeyahay aynu taageerno madaxweynaha cusub iyo golaha wasiirada oo aan halkan hambalyo ballaaran uga jeedinayo dadkuna yaani marka horeba hebel baan ku jirinayaa hebel baan ku jirinayaa lagu mashquulin waxaan leeyahay madaxweynaha doorateen madaxweynaha aamina ninka aad doorateen waqti siiya fursad buu ila haystaa xaq baa u leedahay inaad ku mucaaridaan ama aad dhaliishaan waa sababta u doorateen taasi laakiin horta dee weli xilligeeda lama gaadhinoo weli shaqadeeba muu bilaabin marka dadka kambeynka ku jira ama madaxweynaha taageeraya micnaheedu ma aha qof walba xil buu doonayay ama qof walba wasiirnimo ayuu doonayay ilaahay baa mahadleh dadka Soomaaliland waxa leeyahay ilaahay qulubtooda soo jeediyo ilaahayna xukuumadda ha inooga dhigto xukuumad wax dalka ka qabata dhibaatooyinka ka qabta danyarta haysata dhibaatooyinka ka jira ee dhaqaale ee maxay ahayday cadaaladeed cadaalad darrada dalka ka jirta oo aad u fara badan oo aniga ayay ugu soo dhacday oo musharax madaxweyne u tartamay oo maxkamadda ugu sarreysa dalku ay doodsisay marka waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan ku filaynaa inaanu sidii hore wuxuu ahaayeen aan u qaban may kamaan harin insha allah marka xilligeeda gaadho anigoo boorka iska soo timay oo weli cararayaa ayaad arki doontaan halkaasi ka hari maayo waa wadayaa ilaa intii dee ilaahayga garasiyo haddii ilaahay dee wax ii qorayna waan heli waa anigu mar walba odhan jiray weli nin da'yar baan hayo dee nimankan waa dee siyaasadda ku wada jiro dhan ninka aad ugu wada da'yar baan hayo 20 sannadood baan noo dhexeeya dhanka kale Jamaal Cali Xuseen wax ka weydiiyey sababta uu iman waayey munaasabadii cala masaarka ee madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya ma jiro khilaaf kooni iman ayay anigoo ku u diyaar garoobay inaan imaado ayaa horta kaadhka la ima keenin habeenkii anigoo halkan marayo xaflad wax jeedinayo maxamed kaahin gaadhiisa ku jiray iga dhaxyaro halka aad yiri qaado dana waxaan ku yiri garab dhan baan ahaayo xisbiga wuxuu ku soo biiriyey miyaanad kaadharkii aniga iyo garabkii dadkayga u hayno markuu yiri maya waxaan ku yiri xabadaas maan ku hayaa markuu yiri waan dhidhay dadkii ku oran karmayaana meeshii baan tagay idinkiina waan idinka tagay iyagan la maartay la joogayaa dhibaato ma laha dadkuna way badan yihiin xafladuna ma ahayn cid walba tagto taasina micnaheedu ma ahayn dee la iska soo horjeedo mararka qaarba dadku
أنا مارتي حفلة وين بيها هذا ملوب لسه جاي مني لكن واحد دبعتي مشر أنت كده ميسنة دم الحويرة وابو كلنا واحد دبعتي ده هذا مارتي ودبعتي مشر إسمان أحمد إسمان ستار تي في هارجيسا.